بسم الله الرحمن الرحيم وعن ونكسن داودي على الكسو دوادا تيفيغا عالميغا يكالسن تيفي وبرنامج كيني دبك هذا اللين آلا كغاهل جرني أرنماها كجرا عرئيدك أما جيسك أفريكا قال هان انت بضان وحان كسو قادنا انت أما كواسكو عكران اي آه سياسة دا لقالها إيو أرنماها بلشدا مانتا وحينو كسو قادن دونا حبين آن أغمق عدرني اسبدلاد سياسة ديد اللغا فلنكر يو جيسك أفريكا قال هان وحان كسو قادن دونا gobolada bari ee Soomaaliya ama Puntland adaba aan iskiin baro martida maanta iga la qayb qaadanaysa barnaamijkayga dhabka hadal dhinaciga midiga ee waxa fadhiyo Colonel Cabdirsaaq Maxamed Aad oo kamid ah saraakiishiisa sare ee dawladda Soomaaliya midaxdeeda waxa fadhiyo Aadan Jaamac Kaahin ama xiliba Aadan Jaamac Kaahin oo inta badan iga la qayb qaata barnaamijka dhabka hadal khiyaarta ku soo dhawaada Kalsan TV iyo barnaamijka dhabka hadal oo maasanta waa dhawna وهجاك انت عندك كيسي قد بو مدن عبد الساق اديان حقا قوس وجلاعيا سؤال شيء انت عنك بدين بل وحير قفك على طهي برشدة وبنلك بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم مرعي وحالي عبد الساق محمد عبادة عاد كمور عدير وحالا سركال كتر سنة عيدة مدي حوق درق صوماليات قيبتي بلي دوغلي haatan waxa ku noolaa waddankan ilaa muddo 20 sano ah shaqadeedu waxay ahayd sarkaal ciidan ilaa iyo 1977 oo aanu kuliyaha harbiya oo aanu u aaday waddanka Suudaan 79 aanu ugu soo noqday waddanka waxbarashadii hoose waxaan waxa ku dhameysanay Soomaaliya Muqdisho iyo Saraba marka xaaladaydu waa sidaas وهجاج إن هديان مركز سؤال وحكاوي ديو ما دام إنه ما تدوني إنه إنه كفالو إنه لقالها هي أمنية هي حر مركز ديجا ندا قبل هذا بطلن إن محد نقصو كوبي كرسا جود أهان هذا سوير كوبي يا حالة دايما كي يقصو ينتهي بطلن بسم الله بطلن وحلو أساسي ربيتان شعب iyo aqli iyo maskax la isugu geeyay ee mandiqadaas dadka ku nool culumo iyo waxgarad iyo siyaasiyiinba ilaahay ajri xasanaha ka siiyo ee maraxil badan bay soo martay oo madax kale dhisunba magaraysa soo xukuntay ee maadaama ka gaarto wax dhintay iyo wax noolba ee heerkan bay soo gaarsiiyeen heerkii hadda maamulka meesha ka jira uu kala ka qabsaday ay soo gaarsiiyeen inta badan sharafteeda iyo magaciisa waxa iska leh shacabka iska leh oo shacabka shacab nabad jecel ah shacabka shacab jecel ah waxa la yiraahdo horumarka iyo inay isku filaadaan oo weligood baan magaraysaa dad isku filan ahaa marka inta marka uga baxo midda hadda maanta jirto oo aniga u kaliftay inaan maanta halkan imaado mikrofoonka aan qabsado waxyaalahan arkay oo dhaqaale oo amni oo dhinac walba taabanaya ayaa waxay tahay inaan u duuqaadan waayey anoo muddo dheer ka aamusnaa inkastoo wixii talo iyo tabar iyo tusaalaba aan shacabkii la wadaagaynay in magaraysa uu sistemkii uu ummadii dayacay in dhaqaalihii uu faraha ka baxay in ciidamadii mushaarkoodii maalin walba ay raadinayaan oo ay albaabada taagan yihiin in ishii kaliya hay'ad ugu weyneyd oo dhaqaalaha waddanku iska lahaayo aad dikadii boosaaso ay gasho laba gacmood oo qura oo 50-50 loo kala goosto oo shacabkii halkaa ay xaaladoodii ay banaanka ay magaranaysaa ay noqoto isku dul noolaa oo isla noolaa shacabka Soomaaliyeed waa taqaanaan waxay u noolaayeen in xitaa kan xamaaliga lala qadeeyo oo magaranaysaa lala casheeyo oo wax lala kala goosto oo dacwo shacab waxaanu hal saxaab wax qoodo walaal nahay laakiin wixii waxaan moodaa hadda iminka xagga dhaqaalaha markaan ka hadlo inay gacanta u gashay laba shirkadood oo shirkadda meesha ka jirto sistemka iyo shirkadda u timid inay magaranaysa ay dhaqaalaha dikada la wareegto kulli caqligayga waxaan u arkaa arrintaas oo arrin waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dadka Puntland ay ka gaabiyeen inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan oo ay wax ka magdhisiyaan bay ila muuqataa aniga aragtideyda guud taas waa taas xaggii siyaasadda oo ahayd inaan ku bilaabo haddaba waxa weeye dee
dadku in u jeednaayo dalkii siyaasadiisii wuxuu gacanta u galay hal shakhsi oo diyaarad iska sii saaran oo aan dib u eegayn waxa jira oo wixii adarkiisayno abaar dhacayay hal tuulo xitaa aan soo booqan oo haba yaraatay aan dadka kala qayb qaadan dhibaatooyinkii dhacayay oo aad moodidu inuu yimid inuu diyaaraddu sii saaraado anigu ma doonayo inaan qof shakhsi magaciisa halkan soo qaado laakiin waan kaa yar dhexgelayaa adoo raalli ah laba arrimood oo muhiim ayaad ka hadashay mid waxaad tidhi dekadii oo ahayd halbowlaha dhaqaalaha waddanka halkuu kasoo gelay laba shirkadood ayaa ku shira koobay marka labada shirkadood miyaad u jeedaa shirkadda dastuuriga aad sheegaysa ma dowladda iyo maamulkaad ka wadaa shirkadda kalena waanu fahnay oo shirkaddii waa imaaraadka dhulkaa ka socda marka taa lafteeda maanan adigu shaksiyan maan la oran karaynin horumarka qayb ayay ka tahay inuu madaxweynuhu u egmado inuu shirkad kale ka kireeyo magaalada Boosaaso taasi mayna dhaqaalo usoo hooyanaya waddanka ahayn taas ma aragta xaggaa aniga aragtideeda dhaqaalaha dekadaas ka soo baxa awalna wuxuu ku socday waxay ahayd hal gacan buu ku socday laakiin dadka waxba kasoo gaari jiro dadka waxa soo gala baa dadka usii qaybsami jiray dadku qaybsan jiray oo kala guu magaranaysa isla qaliya isla noolaay dekadana way dhismi lahayd maray dhisantaba way dhismi lahayd waa horeba way u dhisantay oo funda yuto italiyaana dhistay oo garanaysaa magaranaysaa waqtigii dowladda maxamed siyaad barre haddana way dhismi lahayd si ay ku dhisantaba laakiin habka qaabka hadda ay ku timid ee ah in shirkad inta lala soo heshiiyey la yidhaahdo akoonka waxayga igu shu adiguna waxaaga qaado baa halkaa waxaa ka baxaya waa aragtiyada shaksiga waxaa ka baxaya dhaqaalihii dadka shacabka soo gelayay si daaratigii si daarati usoo gelay waxaa ka baxaya kalsoonidii waxaa ka baxaya haddii alla ku idmaayo in shacabkii ay sida hadda dhibaata ciidamadoodu samaynayaan ayaguna ay banaanka iyo albaabada soo istaagaan marka aniga waxay ila muuqataa aragtideeda inay dhaqaalahaas shirkadu haddaa su-aasha ii weydiisay shirkada kaleeto waa tahay waa kambaniga meesha ka jira waa systemka meesha ka jira ama maamul ama dowlad wax kasta ugu yeer adigu iyo waa kaun waan kuusoo noqon doonaa mudane aadan jaamac kaahin waxaan doonayaa wax kaa weydiiyo arrimaha dhaqaalaha guud ahaan geeska africa gaar ahaan deegaanada puntland maxaad inoogu sheegi karaysaa okay guud ahaan horta saad la socotaba puntland waa qeyb ka mid a soomaaliya marka kulle dhaqaalaha soomaaliya dhinaca uu ka khusaynaya waana iman doonaa lakiin marka hore dhaqaalaha guuda ee soomaaliya waxa lagu qadaraa inuu yahay 6 billion waxaa loo yaqaano g d p gana guud ahaan waa 400 sanadkiiba meesha berigii hore siyaad bare marku joogi jiray uu kaha 600 manaa hoos udhac baa ka muuqanaya halkaas dhinacan maaragtay iswadaarsiga ama loo yaqaano export importkana boqolkiiba lix iyo sideetan soomaalida way soo dhafistaa imika waqtiga xaadirka la joogo waxaabaa ay cunaan ama ay isticmaalaan 14% way gudbiyaan oo waxaweya way diraan halkaa ka muuqanaya marka waxa loo yaqaano seer barar badan oo kacaya dhaqaale xumo badan oo kacaysa sababta waxa weyaan lacagta adkeed mar walba banaanka ubaxaysa haddaan imaado marka dhinaca puntland anoo soo xiganaya cabdullaahi sheekh wasiirka maaliyadda 2015-kii raboorkii ubixiyey miisaaniyadda ahayd waxaa lagu qadaraa qiyaas ahaan 6 million oo dollar puntland dhaqaalaheeda oo weliba ay 1 million ka mid a ay dhahdeen waxaanu ka doonanaynaa dowladaha dibadda ayaanu ka sugaynaa weliba ay qeybaha mushaarada ku xidheen in dowladaha banaanka lacagtaa bixinaya qeyb mushaarada ka mid a ay ku xidhayaan orta dhaqaalaha guud ahaan waa inkaas puntland waxa ay ka duwantahay meelaha kale badda weyn ee badaha kale marka loo soomaaliya qeybaha ugu weyn badda ayay ku fadhida baaxad ahaan way ku weyn dadka meesha degana waa dad ruraantii markooda hore ku xidhnaan jiray badda iyo bacmishariga badda aad u xidhnaa ama xeebahaba dekadabarba boosaaso waa dhaqaalaha ugu weyn kenaan bay ahayd iyo dadka oo markaa xeebaha degan oo dhaqaalaha iyo luqmada tuulul ka heli jiray marka hore xeebaha wax ay ka cunaan ama ay ku bedeshaanba taas waa xaggii dhaqaalaha lakiin dhaqaalaha waxaa usmanaya markaa dhaqaalaha meesha yaalla ma loo maamulo sidoo ahaa weyaan mise loo maamulin su-aasha meesha imanaysa markaas okay dhaqaalaha meesha yaalla markaa siduu yahay ma loo maamulay mise loo maamulin cabdiwelish wuxuu qabtay hadda muddo laga joogo 8th January 2014 ayaa loo magacaabay cabdiwaade inuu noqdo madaxweynaha puntland cabdiweli markaa runtii dadku aad iyo aad bay maaragtay runaantii ay markaa ugu qashuuceen waxaa loo arkay inuu yahay nin professor oo ka dhiga jaamacada Mareykanka nin aqoonta bartay dhaqaalaha wax weyn kusoo kordhinaya
لكن دبك أقول إن مشي اللي هاد اللي سويدين الحوية مركي أنا وأنا أجي أو يو أنت ربنا يقرطه أجين وحنا عبد الله أنا وأنا عندنا يعني وإليهن فروا إنك صلبت سواها مسواس أو كتير قريب كم ده صدق هذه السنة وجو فروا له هوا يراته مش الآن كبر ده إذا بلا لكن إما ك صدق هذه السنة سوون جانين بعبد الله وحصل بحس فارا أورن لسه شقارة بدن أما إذا ما هاته أياك عبنا يا مشاعره مركش على عيد الله مشارك عبنا لنا لا أبي أمني يوكين يا سيد كورن الشيء لا تمر كلام كا الشغالة سيا تبع كو أخيلني يعني ولا حبقول يو لبيت من كون هذا ولا حبقول يو لبيت كون دولار وين صاب قليو أخر كم مكان أخر مكان الدنيا حاجة أمني ويكين يسا رنتي سوا شو كورن كل شيء ومرك دت كم أسكت مشارك هذا ويدو أمن حما مشي من يسا ودك وقت أنا أشياء بيرد على من داعش بيرد على من لما تقول بقى كفرن هدي مرك عيد بدك دفاعي المشارك سين ويدو تمرك دخل دخلاص دخل حماس دخل كين يسا أملي يبي يبقى isbeddelada لما marka la filayo ama dadka inta badan waxyaabaha ay ka hadlayaan ee dhawaana waxa ka hadlay isbeddelada shacabka qalbiyadooda ka guuxayay ee xiliban maxamed abdirahmaan farole arintaasi sideed ayada u aragtaa bulshada waxa ay ka cabanayaan iyo arinta uu xiliban ka hadlay iyo aragtida marka isku soo xooriso sidee u yihiin arintaasi wax jira oo janweyna guud ahaan arimaha halbuulaha oo ama siyaasadda ama dhaqaalaha ama amniga لما توضب سيدة آدن شاقي نيكن عضيقا ويحي اللي وقف لي يوحا ماشا محصول قاكسوا بحي واكلمو نين بروفيسرا ودون سوا عركي ويا عرق نبا بدن سوا عركي ومضاح دولة دي لحكي سوا نقضي واللي في لي إنو لي ما هدو مقرر يسا برقرام كيسي وعيسيس أي أحايد لكن وحكوم مشغولي وحالو أصيقو شقا كل أحايد وأه أرميه سياسة دولة ده أيكم مشكور إنه هاد بدينا عديارة دور راعو إن عبد الرحمن فرولة إلهي إسكت ده يا خير الله سيو أضيبوا ها أضد كيسكوا هاي أضيبوا النبض دولة من حوالين كذي ما هنا أضيبوا ها حقيقة أضيبوا ها أضد كيسكوا ده عبد السيدو كله أضيب النبض دولة ها عبد الله السيدو كله محو عبد الحاش السيدو كله أضيب بمشجوم أضد كيسكوا ده إن أرمي أمن جواري كوش جاي هو أسكرتي وي وقولي أغلب اللي دار لاين برا كوش اللي مركي فصع سوق قتل يا وش كان وفر ليه وحنا وحنا أو قنطنين أو بقولني وحري وأرمي أمني أرمي نقالة وكوش جاي أدنى وكوش جاي هو دي نقالة وده كسوق لا أنت أدنى استميت كده كوش مي ويكبلطة وده نقالة سوق لا حديو سوق لا وحاي ولويات كي إلا سير عيد مضى لأنه عيد مضى وواحد إسكوها هي أو النت واجوا إن متجلية ده نقالها أمي واحد من غير ما هو واحد كليه ومجري بيجي سبرت واقع نادي له كل ما وهاجك إن وخصوصا نقول دنا واحد يرضى من دنا إن قريب كم إذا حال فنت الواحد بلاها بطلان حال بطلان وخصوصا وذا ثم وان وان يرضى من دنا كل بسير أو خصوصا لسان برنامج كاسي أما أرنتا سجراف كلو يقان دبر جوين تال الواحد يو حيلها بطلان والله إنه يرضى ونو وحير كتب دولا إلى ذو. and when يرسجنا engineer كين يرسجنا and into نوصو and نقول ما غني هاي ما حد وح كورن كرسا أرنتاسي. أرنتا جلاف كواح كور كورن يا ده كان هرت حيبها الله بده بدور أنت إسجي ما ده. and وكبوس ونقول والله يرضى ونو وحير برشودنا عن الله دعوة دعوة يا شيء هذا. سيدا شرع الدرادة آهي كسعونا يبضاها الصوماليا يبر بالاقا ديجي بدا حالف باكو بعي ايوان نواد قور هير كي وبسري ايو مريا مدد رسنا كبضان وحالا هيرا جامي جاني ديك ايو جدا من الدنيا يقوى كل فارو كوي جاني هباك سوى تواني فارو كوي جاني ميا
niyad jab iyo caro ayay qabaan kalluumaysatadu ana wasiir maarek oo madaxweyne maarek oo wiilkiisa maarek cabsi xooganna waxaa laga muujinayaa in weerarada burcad badeedku mar kale dib u soo laabtaan todobaatan aabahay baan ka soo gaaray badal buu ku dhintay oo taariikh baan ka soo gaaray aabahayna awoowahay buu iga sheekeeyey dalku wuxuu ahaan jiray weligii maanta suu yahay hadday tahay xagga daweed xumida iyo burcadnimada ka jirta oo badahana ka jirta sheekana kuma maqal ana ma soo joogi khatarta hadda uu nooga culus oo aan ka walwalayno waxaa ka mid a badda badda waxaa ka shaqaysan jira dad oo mashquul ku ahaa dadkii ka shaqaysan jirana baadmoodii banaanka fadhiyaan waxaa sababay dooyo amniga baa soo galay kuuriyaan baa ku jira shiis baa ku jira iiraan baa ku jirta yeman baa ku jirta ayo nooc baa ku jira haddana culayska ka jira wuxuu yahay waxay wataan waraaqo sharci oo dowladda waxaa ku jira boqol konton deeqa way siiraan barfa go-ay eeraantii maraakiibtii kaleeto oo far asia ka timid oo hubaysan nimaankii halka aan dariska hayno iyaga naftigooda xaalkoodu aanu ficinayno iyagoon iska soo gelaya baddii boob baa lagu jira yemaniinta ahaa boob weyn baa lagu jiraa badii maxaa la qaataa 2000 oo dunyada iiraan ah raasiga jooga balaraasaas midna kuuriyaan baa jooga carab baa joogta waxa laga helaa jeer mujaahiin dadka u jeedaan dunyada kuwa kul faaruq way yahay habeenki soo tagaani baa way ku yimaad waxaan filayaa inaad ka bogateen daawadayaal clipskaasi xambaarsan arrimaha murugada leh ee ka jira deegaanadaasi gaar ahaan xeebaha Puntland aan kusoo noqdo cornel clipska waxyaabaha uu ka hadlay ama wariyaha waxyaabaha uu ka hadlay waxaa aad ka mid ah in suurtagalay tahay inay burcad badannimada soo noqoto waddamo shisheeye ah oo si khaldan oo weli waxaad ka baxa kalluunka jiraafka u guranaya waxaa kale uu ka hadlay in waraaqo laftooda u fasaxay inay kalluumaystaan ay nimankaa wataan waddamada shisheeye waxaa kaloo mataqaana laga hadlay arrimaha amniga inaysan sidan sii ahaan karaynin dhaqaalihii dadkii ku tiirsanaa kalluumaysiga ama xeebahana watan hooyadii ugu dambeysay 10 caruur haystay ka hadlaysay waxaa dhamankaa isu geyso maxaad ka oran karaysaa arrintan waxaa ka oran karayaa horta dadka naftoodiibaaba khatar ku jirtaba dadkan xeebaha degan nafsadoodiibaaba khatar ku jirta qaarna wayba ku baabi'een oo dooyadoodii iyo iyagii saxiifadoodi waa la dulmaray oo taas waa xaggii ma garanaysaa dadkii dhibaatada haysta xaggii dee dhaqaalahan waa kuu sheego dad baa waddanka dhaqaalihiisa iska daldalanaya shirikado ama waraaqaha loo soo siiyo ama kuwa waraaqa loo soo siiyo isaga soo gabaday ha noqoto xaggii amni daradii iyo burcad badeedkiina dee way maraysaayo dhalinyaradii haddaan la jahayn oo aan shaqo loo abuurin way gelayaan waxa iyo wax kasii daranba maxaad ka sheegaysaa iyaga ciidamadii albaabka u taagnaa ummadda inay cadowga kala diriraan ayaa albaabada garacayo maalin waxay leyi mushaarkaygana la siiyo dhaqaalahigana la siiyo marka arrintu isku soo duuduubo xaggan dhaqaalaha iyo magaranaysaa waxa ka dhacayo waad arkaysaa dee dad baa iska daldalanaya wixii soomaaliya o dhan ka dhexeeyey ama madiqada gaar u ahaa dad baa iska daldalanaya oo waraaqo magaciisiya la siiyo oo cida wax kusoo shubaan cid kale midna aan la aqoonin xaggii amnigiina waad ujeedaayo dee dhalinyaradii dushaa laga marayaa xaggii jiraafka waad ujeedaayo waxaa la ii sheegayay maraakiibtu waxay wataa baa layii biro waaweyn bay wataan oo markaabay qarkiiba inta ku dhuftaan ayuu mar kalluunkii markuu macal ukuntiisi kala yaaco ayay sidaa bahasha ugu xaabsanaya marka waxaasuna markaa isku soo duudubto waxaa ku muuqata maamulka meesha ka jira min bilow ilaa hadda
وحكم مشكولة وحان وأنا كل شيء هذا كم بلاد وحكم مشكولة إلى هاد دل مشكول كيا أنا قاعد نظرة الدولة عن السجيني إلى هاي النوكة يعني أنت يا ريت بقول كمال مود عن قارني وعي شرتنا موجود دير صلي تلاقيه كعقادي أيام مود هاد دير تا إنه ما ملكاس وكوها يدع دع كبرين وانو من دونا أرنتاسي مامل كايو إن آدم أيام نسوي جلعة يا آدم إن مقال كاسي أدعوتي محاكاة بحاي أوكي مقال كا واندا ودي رانتي بارتان كلا واسمي أوغارا أو أي سمي أن جا دكتور لا بطلان لغة نبي إس يو كم هذا كي هاي إن نكلا لغة نو محمد الشيخ حمد وحكان دعوتي إن يلفتو دو ربارك لا يقولن يو إنتو أو ورقات صباح ذي سجال كي بشي أكتوبر لبدي كل شيء تونكي رسوليوشن كات تطلب غالي كوي كونتون انت عن شيء انتبه وحيكوا هذا الصباح وحكي لنا عرضنا انت عرنا فقرم ودت كي ذكر حياها ما انت وير الوسوق هذا يسوي كورن كل شيء وما انت حتى اسكت دابا وحكي كله هلا رقم ضروري يا الله هاي الوتي أرجع ما عصرتي وارن هذا قادر markii aan ka dib u tagay oo aan baaritaankii dib u galay yaani aan fikradii afka ka baxayeen dawladda Puntland baarlamaanka arti lagii markii baarlamaanka lagii way ka doodeen arintan waxa labada kishta mid shan toki baahid arintan waxa dhacday fikrada dawladda baadi markii ay ka doodeen oo baarlamaanka ka doodeen oo dhawr nin ay ka doodeen arintan waxa sa waa leer kara video kaas oo hadlay xataa la tisay meesha aan markaa waxa loo yeeray aan ninka haysta aan ciidanka badda تكلم كبدها يستبيع سبحان الله يخلع بس ساق ديريه وانا أي المادري هنسلاش شيء عبد الولي قاس أن محرضة عيدا كبدنا وعيدا عربستان والعرب بدنا كفرنت هاي وإمارات بقت خبرين بتقول أن مع برايم مينستر بقى يخلع ده بركي بركي كفتو مايان نكاس الله يري وحلو يري أن نكاس تا وزير كا كلوميسي بتقول أن يوحلو يري كود الموي حكومة سير راح لو ديو وأنا أقول لكم أن أنا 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 أقول وحويه معناها قالت لي كل شيء عم يجرني أنا إنه مسواس كل شيء يجرني أنا ركوف كبير أنا كهذا مسواس كل شيء أنا ما يمنكر يا ماشي إنه استفاعه هذا ركوف كبير أنا مسواس كل شيء واستفاعه كنا وين منكره بقى لو كنا كم قاعوي هيستم مراع كدون أنت هو يك ما قرت إني أركب راسي هذا أوكي مركب حي مره ماشي وعمله يا حويه بطلان وحويه إن حقيقة نفتها تعو تعرف هاي إن دولد باي احترامته أو أي ماموسي سو ستون وزير ستون وزير كحجين يكوي تمام مرتي أن بحلا يقال إنه أن وزير الدولة يلا بعت أقسمه ونقول بلو كنا دور قدم عليهم إنك بدم أو مركا أي مامل أم الدولة مكاهان أي هاي كك كسودان بدك الشعب كان له هذيك لها نمط إذا ما دكت أي ويدو وما حنا سبتر راوين وحوين أن حنونا هي أن العاتن لا يحلو جدان سومالي بدي هذا ولا تضرب بليم بقال أي الوقت قدر عالم قدرين إنك استو إنك كان له هذا هذا خارق أي سنة بقول بليم أي كسر قاتين بقى هو يوارد بأحد وينه خطرة من ذاك البركة أنا وأنا ربورك باري وعلي شيء أو ضد كنا كده ونس هذا يشجين ونك بوليس كي بكان له هذا بارجي البركة هلا وفقد فعليني وحولي لما تنو قدر هو يمرك المراكب تقاومه ورقد نوكي نبور أنا أقول لك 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 أنا مركا بعدين سويت كام مركب هوا ويني دوارا ركتها وجلاب استعماليان وحكي درا كوريانكا وحكي له أيلو تو أي كعبانين دور دفتو دمر أي دودين أي كالين ولا هين كوي كل عرنا إيه ما أنت لو حصل أنا يلا أجريم العصب أو يمن تيو أي جريان يجيبوتي بحيد دنيا ما
marka jabuuti laftooda waxay doonayaan in ay iguna ahaysan dubayo kalaato ay noqdaan broker ama dilaal oo ay iguna qaar keeno badda iyo ay ka jalaabtaan soo garmaysa marka horta waxaa soo dhibaataa meesha taagan mid kale nin kala jira oo fasiqla fadhiya dubay oo yurantu ay ku magacdo magaciisa cabdiqaadir oo isagoo networka waraaqaha bixiya oo isagoo ceeraanta iman kari weyda ama kuuriyaanka iyo waxba noocaasa soo siiya waraaqaha xagga imanaya marka arrimahan warbaxad weeyihiin waxaa kaloo jira aan kaa baxaya ninka loo yaqaano ay warbixinta qortay unt aan sheegay imika aan refalka siyaal ka bixiyey nin loo yaqaano cabdiweli cali cataar baa jira oo hore taxi driver ahaan jiray ninkaasi markaa waxaa la siiyey isaga contract ah security badda inuu ilaaliyo waxaad maqlaysa ninkii odaygaa hadda booliska hadlayay oo kula maraakibta dad baasaana soomaaliya oo ilaalinaya ayga kuwaa jilaabana ilaalinaya ama askar marka ninkana wuxuu leeyahay markaa shirkaduu leeyahay badda ordaa ama waxa laga yaaba maraakibta ay saaran yihiinba oo ilaaliya kuwaa jilaabanaya marka waa ka qayb oo mardi ninkii soomaaliga ah waalka maa kuwaa uu dhabar kaa jibinayo qofilaada ku heli kara ma jiro marka dadkan oo yaya maanta aan ka daawan meesha dhabarka laga jibiyey oo maamulkiibaa kusoo hogaamiyey dad cadow ah oo badooda xalafilaya iyagiina dadba dacwada ma haystaan waa hagaag waxaynu gunta kaga dhex jirnaa barnaamijkeenii dhabka hadal nu maanta kaga hadlaynay arrimaha deegaanka puntland gaar ahaan xaaladaha cusub ama kuwa cakiran haddaan intaa kaga sii gudbo u imaada corneerka mudane waxaa jira waxyaaba badan oo laska indhitiri karin oo madaxweyne cabdiweli gaas uu qabtay ama horumar ah baaxadda ama dekadan boosaasoo la qurxiyey aeroboorka caalamiga boosaaso laga sameeyey waddadan iminka gaalkacyo iyo isku xiraysay ilaa iyo gudaha puntland ee dhaqaalaha 20 milyan ay ku bixi doonaan waxyaaba noocaasi maxaad indhihiina mayna qabanin marka aad ka hadlaysid xagga dhinaca kaleo marka aad ka hadlayso dhammaan waxaa aada sheegaysid oo dhan waxaa ka tegay madaxweynihii ka horreeyey ama labadii madaxweynee ka horreeyey hadday airboard tahay hadday wadooyin tahay iyo hadday mashaariic airboard intaba tahay waxaa ka balaanka waxaa iska lahaa oo ka tegay oo ka dhaxlay nimankii ka horreeyey madaxdii ka horreysay isaga wax maskaxdiisa uu ka keenay oo arrimaha ku saabsan waddanka magaranaysa dhaqaalaha gelaya haba yaraatay ma jirto waxaan kuu sheegay oo kuu yidhi war xitaa dadkii abaaraha dushooda maanu tegin dadkii abaaraha ayaanu dushooda tegin midda kale aadan hadalkiisii baan hadal raba inaan asagala ku darsado oo ah nimankan diidan inay xisaabtan galaan ama hor yimaadaan magaciisay maahan keligood waxaa adigu aad familkaaga ama dadka dadka dhan baad rool model u tah haddii aad ni wanaagsanta waa lagugu dayan haddaan wanaagsanayna fartun baa lagu fiiqin hadda ka hor baa dhacday in saraakiil ciidan inta la yidhi war ciidankiina hala tiriyo ay isku dileen oo xataa wasaaradii wasiiro ka mida lagu dhaawacay waa garanay soo maa hadda ka hor baa layihi madaxweynaha xisaabtan noogu imo lacagtan dowladda dhexe ay kusoo siisay 4 million something oo xildhibaan xildhibaanada ka mid oo ismaa diriya la yihahdo uu caddeeyey oo yii naga qanci maxaad haysaa ma dowladda dhexa kugu beer abuuranaysa mise adiga waxa ka dhinac mariyay kaana qanci idaacaddu intu tegay bu wuxuu yidhi idaacaddu intu tegay wuxuu yidhi waa arwaxa kani waa ninkani oday iska qaylinaya buu yidhi oo xildhimaan xasaarad leh oo inaan saa loola hadlay aan mudnayn ma garanaysaa wasiirkiisa amniga hadda ka hor intuu dagaaladii ka socday gaalkacyo iyo meelaha intuu hadlay oo yidhi war annaga waxa isku kaashanaya galmudug iyo al-shabaab iyo dowladda dhexe ayaan wasiirkaagi sidaasuu layihi maxaad ku ogtay waa nin iska hadlay iska marka waa nin balaaqadiisu noocaas tahay xisaabtan iyo ixtiraam baarlamaan siiya ama shacab ugu soo jeestaan ay noocaas tahay dhaqaalo waddanka u geliyana waa kuu sheegay oo dhaqaalahan waxaa iska lahaa oo ka tegay daraftigood waxaa ka tegay odayaasha ka horreeyey ya sababto odagu isagu muxuu mashquulba ku yahay waxyaala kale otan meesha oolin okay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aan kusii siqaynaa qodobkaasi ayaanu doonaynaa inaanu ka baxno aadan ma waxaad ku daraysaa ku daray haa sax koreer si fiican u dhigay laba mashruuc un baa imi kale u xasuustaa cabdiweli intuu soo gaarayso waqtigiisa mashruuc waa mashruucan imika airboardka boosaso mashruuca baa lacagta bxa ka horreysaa horta marka dubay baa lacagta bixisay 10 million laakiin chinese baa dee hawsha fuliyey uu ku dhamaatay mashruuca dalabaad shirkadan buu siiyey shirkada jereska unbuu isagoo contracting u seexay laakiin budgetka iyo heshiiska iyo wuxoo dhanba cadda lahaa iyo frolmarka waxaa mashruuca labaad ay ku faanayaan oo ay aad ugu faanayaan
ومشروع عالمي كاي ودرس وحريستا قروية قال كايو طوح بحي يريني ينكا وحنا روح لصاري هاي عد جرمان أوليقا نقيس لعاتي كوي يبوهي وكوي لعاتي مليين لعاتي كوي لعاتي كوي مليين وجيكي خوري المشروع وحوين وحل بحي مكا وحلو بحي مكا إن لسيو إن لقفليو ستاتي مليين وحل وجيكي خوري وجيكي خوري مشروع وحنا قولي يعدو كير كميدا وحلو ستاتي مليين تاي وحنا قولي وجيكي لبات ها وجيكي لبات إنو ستاتي مليين فليا كلي با هالك ما كيكي دوناي marka wajiga qaybta labada ayaa la soo qabsanay markaas oo muranka dhacay oo dadkii waxa ku dooday wax leeyihiin dhowr goor oo hore oo mashaariic la bixiyay ayaa mashaariic wax ku baxay sidii laba sumaasaqa marka arrintaas muran badan bay keentay muranka ay keenteen waxaa madax ka ahaa hay-adan wadabixinta mid loo yaqaano maxamuud cabdi nuur oo isaga markaa agaasimanka ah hay-adda wadabixinta oo lagu aananayay in shirkado kale oo ay gaar ayagu wateen aysiyan kontraadka naas wajig u sibixiyan saa darteedna laga hor istaagay oo lagu yurubeynkii markaa dadki ay yurubeynkii kula hadlan yihaadeen wadadaas wa inaad wada quality leh oo fiican hore loo sii qaar hore wadooyin garowa oo sida wadada ujeedada loo yaqaano lgr oo kale oo garowa ka dhistay jidkii soddonka ka dhex jiri weyday doonna laga qaada liisankii markaa ma doonin inaa mar kale siino shirkad maxalliye shirkad caalami ah la baxayo markii dooddii socotay waxaa lagu aabkartay markaas in laisku daro oo markaa yurubeynkii ay soo qaataan hadda laakiin waxaan rboorka ugu dambeeya daahelay waxaa la siiyey shirkad loo yaqaano ixtiraam oo gaalka ay ka timid baa wadadaa la siiyey wejigeeda hore marka wadada wejigeeda horena waa waxa weyaan waxaa ku baxaya wejigeeda koowaad waa 8 kilometer waxa ku baxaysa 6 million 6 million ba ku baxaysa marka shirkada ixtiraam waa shirkad maxalli ah anu markaa ma garan karo inkastoo hadda ay warbool kusoo qoreen warkii u dambeeyey oo ay leeyihin waa ninka loo yaqaano maxamuud cabdi nuur oo ahaa agasimaha hay-adda waa laga yeeriyay shaqadii markii la dareemay in uu dad kale wax u waday dowladdii inay soo fargelisay ayaa markaa shirada xitaan la siiyey dadiyo laftooda ma garan karo baaritaan ba baahantay habka lagu siiyey mareen kuwa laftoodu ay ku qaateen inuu yahay wax saxayo khalda waa hagaag waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena dabkaadal ee maanta aynu ku falanqaynaynay deegaanada puntland waxaa jirta sa la socotaan isbedel weyn oo ka dhacay guud ahaan degelada soomaaliyeed dhowaan waxa weeyaan isbedel ayaa ka dhacay soomaaliya bishii february waxaa la doortay madaxweyne cusub maxaa cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisal khayre isbedelkaasi waxa uu saameyn ku yeeshay maamul goboleedyadii soomaaliya ka jiray dabcan dad badan oo soomaaliya waxay u riyaaqeen qaabka jaanta lasula helay iyo jiibta dhowaan waxaanu daawan doonaa kilibis markii booqashada uu ku tegay madaxweynaha dalka ethoobiya isaga iyo dhigiisa prime ministerka iraada ethoobiya markay ka wada hadlayeen arrimaha kuseeyo gobolka wala inu yar daawanno kadib waxaynu falaqeyn ka bixin doonaa qaabkay wax u dhaceen with the last question we have been engaging with the Somali regional governments upon the permission of the previous federal government so we are not doing this directly whenever there is a need for any kind of support and negotiation we always inform the federal government with the permission of the federal government of Somalia then they come to Addis and they work we have very close relationship with all Somali leadership we have no separation and division within the Somali leadership you know we follow same suit as I said the federal government is the sole responsible organ for foreign diplomacy and foreign policy so without the permission and consent of the federal government of Somalia Ethiopia and none other country should interfere into the sovereignty and integrity of the Somali national state so I think this we are very much clear about it we are ourselves a federal government myself I will not allow any country to directly involve with my regional governments without my consent so I think the same applies to the Somali nation and we will be very clean and we are principle based the whole intention is to support the Somali people and the Somali government to make peace and stability and ultimately fight poverty and bring prosperity to the people of Somalia that's the whole objective we have no other motive and intention
So we want to continue with our fast economic growth and democratization in this country. If we need to do so, then we cannot leave others, in the chaos, without being supported, because that chaos will come back to us. And our the spillover effect affects our fast economic growth. So it is for our benefit we are doing that, not only as a charity for Somali people. We are intertwined, and we cannot thrive without each other. So if you take an example of the Northeast Asian countries, none of them left behind. All of them were lifted up together. So we cannot leave some of us left behind. That's why our policy is to work closely with the federal government of Somalia. That's why at the beginning I said foreign policy is the sole responsibility of the federal government of Somalia, as is also the national defense issue is also the sole responsibility of the Somali federal government. So that's why we have signed an agreement with the former Somali government on defense pact, which is clearly shows that we are very conscious of the sensitivity of this issue. But and we have dawadayaal and waxa daawateen kilibiskaasi ajaayibka oo dhaxmareeyay madaxweynaha umada Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Khiyaarta saa loo socotaan dadka oo doorasho siyaasada inta badan waxay ka faaloodaan ama ay faallo ka bixiyeen ama ay ka munaaqashadeen hadalka ra'iisul wasaaraha Ethiopia inuu ku soo beegmay ama uu saldhig u yahay adkeynta iyo dowladnimada ee qaranka Soomaaliyeed uu heegsaday inay saldhig u tahay. Maxaad u aragtaan hadalka uu ku hadlayo ra'iisul wasaaraha iyo qaabka imika loo jaanqaadi karo iyo arrin amni iyo mid dhaqaale iyo mid deegaan intaba? Haddaan ku hormaro anigu horta waxaan isu dhowdhowla isu fikradahay anigu nin la yihahdo Zakariya Xaaji oo aan warkiisu leelleen ahayn aadna aan u jeclay isku deegaana nahay ma aaminayna anagu wax tiri ama magaranaysaa afka laga yiri ma aaminayna waxaan u baahnahay practical inaan wixii u aragno haddaan qodobeeyona practicaladaas aan doonayna waxaa weeyaan in siyaasadda faragelinta ina lagu hayo ina laga daayo in ciidamadan tirada badan ee lasoo dhoobay ee mandateka UN ku joogina laga saaro in waxa ka jooga dowladda aan dariskna walaalaan nahay la ogaado waddanka oo la ogaado waxa ka jooga shacab iyo askarba markaa naqaan imika shacabka jooga aanu imika anagu siino hostilityga amaan soo dhaweyno mid askari oo dharcada iyo mid kaleeta ma kala naqaan marka inaga waxa uu sheegay prime ministerku waxaanu doonaynaa inuu bractic reeyo waa qodob qodobka labaad ninkan intervention uguna sareeya sidii dowladdiisu haddaanu soo maray wiil aniga iga mid oo soomaaliya gudihiimaad goyseen dabkaga ku jira marka hadda ninkaa odayga aan ka cabanayo uu diyaaradda usii saarna adisaba iyo cid lamid inta ay joogto haddaanay ka waantoobi waxa ay samaynayaan dee arrinta intervention way socon ma garanaysaa anigu askari baana bilidoor la joog diyaaradda ka duusha dabrazeyd koley ya markay kor u kacda ayaa raada radaladu sheegi jireen ama baydhaba ha yaalla ama bildoogla ha yaalla ama magaciisa meesha ugu shiis berbera ha yaalla ma garanaysaa raada raada talantaaliga ama luuq ha yaal saa markay u kacdo sidaasaanu territoriga u ilaashan jir haddii maanta waddanka waa iska ayagii baaba aagii iminka 180 degreeha ayagii naga xigay waa 180 degree marka eeg 180 badoo xaggee naga hetiyay 180 360 saasi ku noqonaysaa ayagii waa iminka gacanta ku hayo maamulaba ma garanaysaa inaanu kala wareegno oo amnigeegii iyo maamulkeegii idaaradii aanu gaarsiino ilaa heer tuulada annagana laga doonaya inaanu u dhagan nuglaano diyaarad soo raaco imowna inaanu joojino annaga inamadeena laga doonaya ama madaxweyne ha sheegto ama guddoomiyaha magaciisa ha sheegto dadkaan u kala yaacayo magaciisigiisa marka waxna wax adiga waajib ku ah weeye waxna wax ayaga waajib ku ah ayaga wax waajib ku ah inay ogaadaan nabadgelyadu inay ku jirto oo iyaga ay ugu jirto inay nagala shaqeeyaan taanada ay leeyihiin waa nalogaga imaraya annagana danta waxay noogu jirtaa inaanu annaga lafteenu caruurteena idab u yeelo oo nimankan anigu riyadii ragga qaarki waxay ku dhaqmayaan uma arko
maamulada meesh jira qaar kood waxay ku dhaqmayaan nin samaya basar la ama way araga uma arko waxaan arkaa qof way aragnimada ama maanta wadciga jira ka indhala maad ilaahay waxaan u maadcelinaya madaxweynaha Soomaaliland maxamed maxamed musilaay wan akhlaaqi aadaab leh aan dhicin dantiisa wata hadduu soomaali maanta arki lahaa leeshiis inuu heshiis diyaar ahna u malaynaya laakiin kuwa ulaha bukooradaha sito caayo iyo dadku aflagaadeynayo derb kasta qabiilka la taagan oo dadka isku dirayo jenereeshinka yaryar oo iminka waddanka usoo kacaya doonaya inuu isboyl gareeyo oo isaga fikirkiisa khaldan arrinka inuu mawduuc igala baxo maaha halkii la weydiisay laakiin waxaan kuu sheegayaa khaladaadka badankiisa annagaa leh waa inaanu joojinaa inaanu anagu u dhaga nuglaano war soo baxay soo kacay diyaarada soo raacay imaaday waa in looga dambeeya wax walba dowladan cusbo ama ku diirsanay iyadoon boqol sano gaarin hadalkaa kugu bilaabay boqol maalmood waagaag aadan aan u imaado gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa clipska aad daawatay maxaa kaaga baxay horta waxaan la socodnaa maxamed farmaajo wax ku yimid doorashada shacabka soomaalida dhammaanta kuwa dibaddii ku gudaaba oo madaxweyne aad loo jecel yahay markii la calamasaarayna wax marti qaaday madaxweynaha ethiopia oo la soconay waxuu tegey muqdisho martiqaadkii ugu horreysa kaa bixiyay horta markaa isagoo dareenka shacabka tiraysan in soomaalidu ay aad u calaysan tahay madaxda soomaalida ee maamul goboleed u badan weliba ee mar walba ethiopia aad iska gadaa oo dareenka isagoo qabo shacabigu ina calaysiyin ka calaysiyihin ayuu arrinta ka turjumay markaas wuxuu yihi waan tegaya imika ma tegaayo waqti kale muujiyay lakiin imika waxaan leeyahay anugu meel kalean qabanaya sacuudiga markaa qabtay markii sacuudiga ka dhamaystayna waa kee dardubay qabtay waa kii qabtay kenya haddana tobi ku xogsiyey haddana turkiga ku xogsiyey haddana mar labaad buu usoo diray fariin waa kadi haddana dib u dhigay akhritaanka waxaa la socdaa inuu markii dambe dacwad u tegay uganda madaxweynaha ethiopia uu ka dacwanaya farmaajo uu leeyahay dhaqankan ula dhaqmaya farmaajo dhaqanhagsanmaaa markaa ugu jawaab ku yii madaxweyne cusub wyaan cidma ka saarmayn meeshe jawaabtii iyo caradii bixiyay markaas kadib ayuu markaa cidmada ka saartay lakin waxaan ka wadaa waxa weyaan waxay u tahay macnaha jawaab u tahay maamul goboleedan waa cararaya marba ethiopia inay ka waantamaan aanay tegin meesha madaxweyne ethiopiana hadda wuxuu caddeeyey ra-isal wasaare ethiopiana waxay maanta ka bilaabato anugu agriyada fiican baan kula galay nin dambe oo kuwaas anugu qaabili maayo dowladdaas ayaan la macaamilaya waxa kale oo farmaajo horu sameeyey iyo inti xabarna ula hadlay wuxuu ku bashaare a way kuwa baxaya iyo maamul goboleedka geynina anagana soo maran labadaad qabo baa loo qaba muhiim ah waad soo gunaanadeena barnaamijkii qaybihiisa ugu dambeeya aanu ku jirnaa cornelia aan ku siiyo hal minit soo gunaanad waxaan kusoo gunaanadaya fariin aan u diraya soomaali guud iyo fariin aan u diraya puntland shacabka anugu aan ka soo jeedo labadaba iyo arrin yaroo tekloto ku saabsan cadaaladda aan doonaya inaan wax ka taabto okay ayay horgal ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dowladda siday usoo dhaweeyeen una doorteen inay u garab istaagaan shaqsi iyo laba iyo saddex iyo afar midna waxma samayn karayo meesha soomaaliya maanta taallo waa in aan loo kala hadlo waan kusoo noqon doonaa qof baa qabta ku jira walaal magacaagi halkaa joogta fadlanado ku bilaabaya walaal asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah magacaagi halkaa joogta fadlan walaalo walaal franciscan joogaa waddanka baris maandan waa la idhahdaa haye walaal mar kastaba teliyadaa naga arkaya ragga soomaalidu wakaaaaaaad raalli ah walaalo markastaba waxaa wataa taliyaad weydiin waa kala fiican ilaahay inala qabto so waxa weeyaan waddankiina nabad laga sameeyo nabadna waxaa samayn karnaa inaka sax hadduu yidhaah ilaahay hadduu inala qabto inakaa samayn karnaa qabiil qabiilkii waxaanu iska xadhayaa se dadkiina inama halkiina soo fadhiisino koostin iyo karafaada soo wada xidhanina diyaar garooba waa inaa waddankii inta waalan iyo inta miil qabtaa way isleeg tahay in badan bu dagaal ka socday nin waalan in miil qabo lama kala garanayo dhibaatada halkaa bay ka imanaysaa dhibaatada baahibay ka imanaysaa dhibaatada waxay ka imanaysaa suurkanan nin soomaaliya qori karen baa yurubta ka tegaya halkaa tegaya waxay ka imanaysaa dhaqanka gebigeenu aan xilis wada saarno oo haddaan saddex boqol oo dad ku baxno haddaan afar boqol ku bixi karno markaan fasax leenahayba aan tegno dalkii waxaan ka qaban karana aan ka qabanno se walaal waa anaku yurub ma rabno waddankayga waa rabna ciiddayda waa rabna aqalkayga waa rabna qofkii ana qabaysan maqsinkayga ana la qaybsado waxba maaha maanta waqtigay ka dhacday se waa inaa raggiina dhexdaas xidhatiin
أدبر ما سنتاي تلوى يقبل بدأ قيمة بدن لو كعجم العلن هذا باريس كسؤال ليو عبرساق وحبيا لما يسوون بدنا مش كنسوق كنا ندينا. مركز شعبك سومالي سيدابا وباقيا. أوكي. إن الدولة دولة قريب استعجع عسيا. أريك السوقيين قالوا وزير يد مدحوي يرز وزير يعلم من منا يعلو حلقة بني كريجو. إيه اللي حلي سلوى القبطاء المهم تاعي. قدم كلا بعند بارلب من كي شلي تدور تي مدحلا يا واحد دوري يا أشيري ولا لهي. ولا ليالو خرج بدنا وإن كم بدأ أولي. وسعينا يا موشينا إلى كينان واحد يقبر تنبا أي أي موقدة إلى تشوتشيان موشينا دا واحد تفرار وكيني أنت دولة داسو أي لغة يستعجز شعبك بنت الله واحد وشي يلا فريمود فريم وعوي فريتي فرولة يا جودبين على حاجة ما أنتي فرم فرماش الله دورت وشعبك بنت الله جودبين أو يرهدين ور أنا جي أقول له الناي وحاجة عدالة ده أنا جي أقول له الناي قبل هذا بنت الله أيا مقالة سمالوكا حنايا أنت عدالة وأنت قرصة تي ميل كالادة عدالة بوتلان وحد أركيسة وقويس قويس قبيل قبيل وحي هل قويس أما هل قبيل أوله دور وزير يدور أقاسمي أما أرهب الدولة أما بقعيسي يمدن هل أقاسم الوارك وأرهب عدالة كل شيء مكتب وحد أركيسة هبا يراتي إن أن ardayda xataa la siiyo scholarship aan si sax ah loogu qaybinay waraaqo la soo siiyo lagu siiyo shakhsiyaadka waxbarashada meesha ugu daran waxa arkaysa waxyaalo ka sii daro aad ka yeeqsinaysaa xagga xagga waxa ku soo koobay wax weey warbutul ugu soo koobaya hal sano oo dambe way noo badanta hadaa baarlamaan ahaan laayay hadaa shacab ahaan laayayba war anigoo in ka jooga 10,000 oo mail baan arkay waxa meesha ka dhacay nimana agnist kuma ahay dadyo waxa yeelaysan hormoodki Soomaaliyeed baa tiin waa suugtii waxa tiine fadhiga ka kaco rajiimka kan inta goor goorta iska qabta ya oo bedel hala keeru hal sano way nagu badantaa wax badan baan qabsan kareyna aad baad baasantahay kaasi wuxuu ahaa een bartida maanta barnaamijka ee la qayb gashay hadaan idii soo horo Cabdirsaaq Maxamed Caad oo ah Cornell ka tirsan saraakiisha Soomaaliyeed dhinaca bidhay waxa fadhiyo xiliban aad jaamac kaahin oo inta badan barnaamijka dabqaad asan iga la qayb qaata برنامج كذا بكذا لو سكوت بريدي فيس عبد الله حج عبدي حاجة فرصة ما ذوحي النوقة بسنا إنجنيير عداوة برنامج كامل لمن تأخذ كل مدن وحنا ندلنا هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.